warahmatullahi taala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka JJ Production waan idin salaamay dhammaantiin si fiicantiin baan u maleeyaa xogaa codkayga lama yara maqlayo waa idin raali gelinayaa. Halkan waxaan ku duubayaa barnaamij kaas oo ah sida lyrics-ka loogu qoro kinemaster. Marka isku soo dhawaasho wanaagsan, fadlan subscribe-tana noo saara. kan imika soo gudagalnay waa barnaamijkii kinemaster. waxaad soo keenaysaa empty project, kadibna waxaad soo qaadanaysaa any background. tusaale baan imika wadnaa xagga sare background madow bayna soo qaad yara balaare xogaa. waxaad noo soo qaadaa sawirkii aan u saarleen saddexda markaa taabata ka u sarreeya media, kadibna any picture adu imika aniga waxaad ii soo qaadaa this part, this my picture kan sawirkayga. kadibna xaggan geeskan ay ku qoran tahay music ama audio, waxaad ka soo qaadaa musikii heesta. waxaadna soo dooqdaa soo qaadaa nimcaan xilaac balaste heesta way music badan tahay qayb beerajar. halka marka la mariyo dib yara aliya, kadibna jar trimde ka u sarreeya ku dhufo leftiga wadaysaa heestaadina halkan yara balaare. halkan waxaad ka bedeshaa colorka jaalaba nooga dhig. halkaas sare double eeda waxaad ka bedeshaa farta noocay tahay. ana badanaa waxaan isticmaalaa kan laatiinka, kaasaan isticmaalaa. yara balaare dib yara ciraada u dhigeyso. halkaas animation ka tag, waxaad ka dhigtaa letter by letter. haddii dadka qaar sharkiyo ama hadda walooga dhigay asxaabta ku xiran channelka. intaa waxaan kaga tegi doonaa barnaamijka qaybtiisa hore. qaybtiisa dambe waxaad la socon doontaan ilaa iyo saa dambe ilaa berri dhamaystirkii. sida iyo fi amaanillah iyo habeen wanaagsan baa idin leeyahay. fadlan subscribe saar haddaad nagu cusubtahay channelka. halkan ka save gare sare, kadibna noo soo qaad videogii, kadibna haddaad u baahdana save garayso halkaas ayaad ku dhufanaysaa. kadibna halkaas save ayaad leedahay. internetka rabto ayaad kusoo save garanaysaa, laakiin anagu imika save garan mayna sababtoo barnaamijku aanoo qabiyo.
sidaa iyo waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.